Soomaaliland ha u midowdocada ugeeda waa murta ay ugu saabsan tahay faaladeena warku waana qalinkii maxamed cumar sheekha waxa loo baahan yahay in midnimada Soomaaliland la xoojiyo iyadoo toddobaadkan golaha wakiilada uu kaabis ku sameeyay xeerka doorashooyinka oo ay mataaneeyeen doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda taas oo ka timid guddidii madax dhaqameedku ku soo afjarayeen khilaafkii ka taagnaa kala horreysiinta doorashooyinka rayil caanka bulshada ayaa soo dhaweeyey go'aanka golaha wakiilada oo ay u arkaan xal u buuqyar Soomaaliland sidaasi daraaddeed waxaa daruuri ah in xukuumadda si dhow loola shaqeeyo maadaama ay gacanta ku diyaarinayso imkaaniyaadkii doorashada gacanta labaadna ay ku difaacayso dalka iyo sidii huwanta Puntland hoggaaminayso oo looga hurgufi lahaa xuduudaha magaalada Laascaanood iyo goob kasta oo ka mid ah soodinta Soomaaliland ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isku qabsano si ka badan sidii hore oo aynu u midowno cadowgeena tirada badan intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa faallada warka oo uu qoray maxamed cumar sheekh waxaana halkan idinka soo jeedinayaa anigoo ah suhaybi cabdi goonle